nabadgelyo saaxiibayaal kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida khodobada ugu waaweyn ee warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kacdoonka shacaba ka socda gobollada dalka soomaaliya ee looga soo horjeeda ururka al-shabaab iyo deegaano badan oo laga saaray ee dowlada federaalka oo beenisay aragti laga faafiyey kacdoonka shacabka xog iyo macluumaad arrimahan aynu ka hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa sidoo kale daawudayaal waxaan idinla wadaagi doonaa wasiir robo oo shacabka u ballan qaaday soomaaliya oo laba arin ka maran iyo weliba aragtidiisa hore oo dib usoo labakaclaysay iyo suurtagalnimada in xilka laga qaado oo markaasi xogo muhiima laga helayo iyo ciidamada niise oo xabsiga dhigay guddoomiye deegaan oo lagu helay arrimo xasaasi ahi intaasi daawud yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oofisan aynu uh ku bilownay inkastoo guulo laga gaaray dagaalka furimaha dadanaa khubarada dhanka ammaanka qaarkood ayaa isweydiinaya in dowladda ay leedahay istaraatiijiyad cad ay kaga adkaanayso al-shabaab maleeshiyaadka ka tirsan xoogaga gacan saarka la leh al-qaacida ayaa toddobaadkan gudaha u galay hotel caanaho ku dhegan madaxtooyada halkaasay ku dileen sagaal ruux bishii oktoobar maleeshiyada ayaa laba qarax oo waaweyn ku beegsatay isguoysa mashquul badan oay ku dhinteen boqol koo iyo labaatan qof iyo inka badan saddex boqol iyosoddon kalena ay ku dhaawacmeen dadka dhaliilsan dowladda ayaa ku doodaya in maamulka xasan sheekh uu ku biiray dagaalka kadib abaabulo dadka deegaanka oo laga sameeyey oo gobolka hiiraan oo ka dhana al-shabaab sidoo kale magaalada wabxo ee maamulka galmudug ayaa waxay ciidamadu ay banneeyeen kadib markii ay muddo kooban ay qabsadeen hirshabeelle iyo galmudug waa meelaha si iskoodakacdoonku ay uga bilowdeen haddii aan bilaabo dagaalka waxaan u baahan tahay istaraatiijiyadca taas oo leh barbilow iyo dhammaad ayuu yidhi ibraahim macalin cabdilaahi taliyihi hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka banaadir ibraahim oo hadalkiisa sii wata aya waxauu intaasi raaciyay waxay u badan tahay in dowladda ay ku qasbanaatay inay ku biirto dagaalka kadib abaabulka shacabka meelaha la geeyay waa in loo helo booliis iyo sirdoon وزير كجاشان دي عبد القادر محمد نور أياد ذي فكرة دا الدولة دا دجال كالشباب يكسعون يقرب كم دودا كيكون جهدي قرش الآن وقرش الدولة دي أو بلودي مناجر الدجال أيضا دولة دا قرشين أما أيضا هو جامين أيو أشجع لان تافك سومالي في أو هذا منجران وحكي دي سوكو saraakiisha difaaca soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada hadda socda ay sare u qaadi doonaan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan shan kun oo askari oo kale oo lagu soo tababaray dalka eriterea inkastoo aan weli waqhti go-aan loo qaban dowladda federaalka ee soomaaliya oo banaanka kula dagaalamaysa ururka al-shabaab ayaa dhinaca kalena ururka al-shabaab waxay bilaabeen inay qaraxyo iyo weeraro toos ay ka geystaan magaalada muqdisho gaar ahaan hoteelada ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka

مدحونا جمهورية الفيدرال <سؤال> كي الصومالية مدن حسن شيخ محمود وكلن جار ليا شيء تليها النساء أياكو أمري إن سبدل دق دق أو سمي يسلا مركان أو سرقوا قذا مانك جودة مجلة مقدشو يسقوا أتكان يسلا مانك مجلة يضرنا عكرنا ورسو بحياء الشيء جيان إن مانك وياه مد أدو لي تيسلا مركانا لو بهن يه إن شعب كواي سبب ولنا يسلا مركانا كعذون شعب لقسم يه مجلة مقدشة عاصمة دوّدنا كصوماليا لنا, لنا وزير كوزارة دا وقاف تياري مهدين دا شي مغتار علي أو منصور أو شالي حفيز كي سكوكا بلي كسعودي دولة دا وهو و هو جامينا يا سفير كنوروي صومالي هاكسن اسفان أيا بلنقادي الله وأرين كبنان وحاسا فير إلينا يقول أن كان إرجي جاكار كي دولة دا نوروي وقا بلي سناري ماها هيتي تشونسن يا مصر أولي ليدمان سفير كي دولة دا أفغانستان kulanka ayaa diirada lagu saaray xoojinta iyo sara uqaadidas iskaashiga dowlada soomaaliya iyo norway gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee caadaysay daadinta dhiigga shacabka soomaaliyeed wasiir mukhtaar robo ayaa wafdigan uga warbixiyey sida ay wasaaradda awqaafti arrimaha diinta ugu howlan tahay tiir kamid a tiirarka ugu muhiimsan xukuumadda ee la xihiira dabargoynta kooxaha kawaaridta wasaaraddan waxay u taagantahay ilaalinta qayimka islaamiga kaas oo ina faraya ciribtirka afkaaraha kawaarita kaga beegan a sheegaan diinteena xaniifka ah kuna markaasi banneystaan dhiiga shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino shacabka soomaaliyeed soomaaliya oo nabad ah ka maran caga jugleyn iyo weliba cabsigelin argagixisada ayuu yihi sidoo kale waxauu la wadaagay wafdigan warkacaya safiirka norway qorshaha wasaaradiisa ee la dagaalanka al-shabaab waxaana uu yidhi anigoo raacinaya jihaynta madaxda qaranka wasaaradda waxay markaasi dhammaan gobolada dalka ka howlgelinaysa ducaad dadka u biyaamisa diinteena xaniifka kuna hagta dhabbaha toosan ay jidaysay diinteena islaamka hadafkeenna waa in dalkan laga ciribtilo argagixisada fakir ahaan iyo ciidan ahaanba waana sababtay xukuumadda u qaaday howlgalo isku dubaridan oo cadowga dhan kasta looga naafeynayo وحواد الكيس سيراعي وحن ربنا إن بدبادي ندل يرد لقوم هبابية أفكارها قلدا كل سن ديلك إز يا إيه كالي مسلمي نماذا كونه هجنو نبض ولا مدى ماذا يزجعل كإسلام كسي وقص ولا بتان قواريت صفير قواريتش سفير كي يوفد جيسيا وزير كوجمة هد علي قابلادي سيجا وأقوى معني صومي وزارة دا أنتي وجوجي جارهان أقبل سشدي شروينها علماء afario labaatankii ilaa io sagaal iyo labaatankii oktoobar ee sanadkani waxay sheegeen in dowlada norway ay garab taagan tahay shacabka iyo dowlada soomaaliyeed ayna dadaal weyn ka geysanayso howlaha iyo weliba markaasi hortabinta u leh dowlada soomaaliya gaar ahaan dadaalada ay wada wasaarada ooqaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee ku aadan ciribtirka fikirka xag jirka ahi وزير مختار رو على أو منصور يا شاع كقاد إن مهم أي تحل جان إن لدر درجليو دجال ككذا الشباب كسر على الجبل هذا ذلك سوماليا إلا جسارة ملا بدن أو كمدة دا ذلك سوماليا وحنا سيجارة وصل هذا القاد يا مركزية أبو الخي دولان ككسر على أحكام سيد الشباب دي جان هذا يقدو ميا لا لها إسلام مركان عيدا مدة دولة يا يدتك دي كيو ولي إذا ما يسجى جارو هاي مركزية ودان أبو الخي ugu dambeyntiina ciidamo katirsan kuwa nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee niise oo ka, ka baxay magaalada muqdisho ayaa soo xiray faarax kuulow oo ahaa gudoomiyaha deegaanka ceelmacaan faarax kuulow ayaa sidoo kale ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada warshik ee gobolka shabeellaha dhexe wararkaan ka helayno xariga faarax ayaa sheegaya in loo haysto inuu leeyahay hubka lagu dilay laba haween ah iyo wiil saqiir ah dil waradeed kaas oo ka dhacay warshik wararka ayaa intaasi kusii daray in guddoomiyaha la xiray wiirkiisa curudka ah iyo mid kale uu adeer u yahay oo heystay hubka guddoomiyaha ay fuliyeen dilkaasi faarax kuulow ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inuu ku guul dareystay in muddadii ay siisay niise u ku keeno wiilashiisa oo ku eedeysan dil wadareedkaasi oo aad uga naxeen bulshada soomaaliyeed dhacdadan ayaa kusoo aadaysaa iyada oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeya ka taagneyd gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan duleedka degmada cadalle gaar ahaan markaasi taas oo uu dhamaystirkeeda goobjoog ka ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyadoo lagu ballamay in qofkii qof dila markaasi sharciga la geeyo gudoomiyaha ayaa hadda gacanta ugu jira niiso waxaana su-aal lagu weydiinayaa xarunta c i d d ee magaalada muqdisho iyadoo loo heysta markaasi dhacdooyinkaasi halista ah ee ka dhacay degmada cadalle qeybo kami warad kal co